Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigray ee Itoobiya Maqale kadib 8 bilood oo dagaal kula jiray ciidamada federaalka Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ayaa shalay soo gaaray magaalada Maqale maalmo kadib markay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka Tigray. Waa gudoomiyaha kooxda TPLF wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigrayga oo hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor intaan meesha laga saarin. Isagii asxaabtiisu waxay ka baxeen magaalada madaxda gobolka Tigray waxyar uun ka hor intaysan ciidamada federaalku kula wareegin dabayaaqadii Noofambar 2020. Khudbadiisu ay baahisay Tigray Media House, hogaamiyaha ayaa sheegay inuu ka adkaaday cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Muuqaal dhex wareegay baraha bulshada, hogaamiyaha TPLF ayaa lagu arkay isagoo xidhan astaanta halgamayaasha TPLF. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale lagu arkayay iyagoo la socda hogaamiyaha TPLF maalintii Isniinta ayaa ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen magaalada Maqale iyo aagaga kale ee gobolka Tigray kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dowladdu waxay sidoo kale ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo hal dhinaca. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.